kulankan oo ahaa mid loogu arisanayay sidii dib loogu dayactiri lahaa buundooyinkii gobolka Gedo ayaa waxa soo agaasintay hay'adda Rahma Foundation iyo guddiga dhismaha buundooyinka ee gobolka Gedo xaruntiisuna ay tahay magaalada Muqdisho kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar kamid ah odayaasha dhaqanka wakiilo ka kala socday jaaridaha dibadda iyo injineeradii hawshaasi gali lahaa dhismaha buundooyinka gobolka Gedo shirkan ayaa waxa ka soo baxay in dib loo dayactiro qaar kamid ah buundooyinkii ugu muhiimsanaa kuwaasi oo sameeyay roobkii deerta ee sanadkii tagay ka da'ayay caasimadda Soomaaliya buundooyinkan oo ahaa goobaha ugu muhiimsanaa ee ay adeegsan jireen bulshada ku dhaqan gobolka Gedo iyo deegaanadiisa agaasimaha fulinta Cabdulqaadir Xaashi Abaas ayaa ka warramay waxyaabihii ka soo baxay shirkan waxaa shir isugu yimid guddiga dhismaha buundooyinka ee gobolka Gedo xaruntiisuna ay tahay magaalada Muqdisho iyo injineeradii gacanta ku hayay dhismaha buundadaas gobolada Gedo sida Bardheere iyo Buur Dhugo waxa kale oo shirka qayb ka ahaa wakiilo ka socda jaaliyadda dibadda waxa shirka ka soo baxay qodobo dhanka kale siyaasi Aadam Afeyo kamid ah wakiilada ka socday jaalidaha dibadda ayaa ka hadlay shirkan iyo dhismooyinka dib loogu dayactirayo qaar kamid ah buundooyinka gobolka Gedo waxa shirkan ka soo baxay koow buundadii luuq oo dayactir u baahan in la soo qiimeeyay laguna soo qiimeeyay 240,000 inay ku baxayso lacagtaas degmadii ay buundadu ku taalay ee luuq jaaliyadii iyo maamulkii waxay qaateen lacag $70,000 inay ay bixin doonaan oo keeni doonaan wayna hayaan lacagtaas hadda sida loo sheegay $600,000 baa ka dhiman oo in loogu daro la rabo waxa hore u ogeyn labadii degmo ee ka burbureen buundooyinku sida Buur Dhugo iyo Bardheere inay doomo dadku isticmaalayeen oo isee gudbayeen doomahaas qaabka loo gelayo doonta ama looga baxayo dadku way ku dhibtoodeen jaran jara loo baahday in la dhiso lacag baa ku baxaysa la qiimeeyay oo injineeradu ay qiimeeyeen waxa loo baahday maadaama Bardheere ay magaalo weyn tahay in facility iyo dadku meelaha ay u aadi lahaayeen iskuuladu dhinac mareen ilmihii yararka ah iskuulaan ay yihiin oo maanta qof walba Soomaaliya uu fahmi karo wiil iyo gabar aad dhashay oo iskuul aadayn iskuulkina u muuqdo meel u maraan aan haysan waxa loo baahday buundo footbridge ah waxa looga baahan yahay degmada Bardheere oo kaliya go'aanada la soo jeediyay ayaana ka soo baxay maadaama buundooyinka dhismahoodu ay qaadanayaan waqti badan waxa laga maarmaan ah noloshii inay sii socoto oo dadkii waxa way ay helaan yani maaragtay waxay ku kala gudbaan wabiyada magaalooyinka qaarkood sida Bardheere magaaladu way kala go'an tahay sida la sharxay ardaydii iyo dadkii waxbaranayay baa dhinac ku xayiran marka qalabkaas loo baahday ee degdega emergency-ga ah baa runtii in la helo la isku raacay Sumaya Cabdulqaadir warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho